waxaan u maleynaa inaan ka wada dhirigsanahay waxa ka dhacay Addis Ababa kulankii ugu dambeeyay ee African Union oo ah meel martida Afrika ay ka wada qayb galaan si siman oo aan loo fiirin yaa ogtihiin iyo heshiistihiin dawladda Ethiopia dhaqanka ay ku kacday waxa waa dhaqan ka baxsan diblomaasiyadda darasnimada iyo maxaan ku yidhaahdaa sida la rabo hadda Afrika inay wada jaan qaado marka waa cambaareynaynaa ficilkaas intaas markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan aado arrimaha dastuurka dastuurku waa arrin muhiim u ah dowladnimada muddo dheerna waa soo socday waxaan taageersanahay ama anigu waan taageersanahay in la dhammaystiro waxaan rabaa warkaas inuu aad u caddaado dastuurka in la dhammaystiro laakiin hadda marka aad fiiriso ma dhammaystiraa mise waa beddel dastuurka hadda waxa ku socda waa beddel beddelka laftigiisa waa la ogol yahay laakiin waxaa la rabaa wadiiqadiisa in loo maro maalan waxaa wax laga bedelay 45 qodob iyo 97 faqradood waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 qodob oo aan ku jirin asalka dastuurka sidaasoo kale waxaa la tiray 3 qodob iyo 26 faqradood oo ku jiray dastuurka asalka ah taas waxay noo caddaynaa waxa aan ka shaqaynayno waa inaan bedelnaa dastuurka dastuur haddii la bedelayo waxay u baahan yahay nidaam ka duwan dhammaystir waxay u baahan yahay la tashi ka ballaaran intan ayuu u baahan yahay taas waa nuqto nuqtada labaad waxa waaye dastuur waa heshiis ummadeed oo keena inuu hana qaado nidaam dadku ay raalli ka wada yihiin waxaan wada ognaa maanta dastuurka tabashooyin badan in laga qabo waa la soo jeediyey hadda waa socdaan dastuurka ujeedada loo samaynayana inuu keeno midnimo waxaan aaminsannaha meelaha qaar inuu keeni karo dhibaatooyin aan laga fikirin oo keeni kara in lasii kala qodqodmo annaga waxay dhibaano ah oo nala soo doortay oo deegaano ka kala nimiday oo ah hay-adda keliya loo dhan yahay oo dadka soomaalidu dhan yihiin ma aaminsana inay sax tahay inaan ka shaqayno wax keeni kala kala qodqobnaan iyadoo lagu xalli karo arrimahaas hab nabadeed iyo wadahadal maanta waa taariikh annagaa joogna qarankaana lasoo gaarsiiyey waxaa nagala rabaa inaan ka fikirno maxaan u reereynaa caruurteenna soo socota iyo kuwa joogaba waxaan rabaa inaan u gudbo intaas keliya ma aha waxaa ku jira dastuurka in la bedelo qaab dhismeedka dowladnimo ee dalka uu leeyahay nidaam baarlamaan ayaan ku soconay waxaanu guureynaa nidaam presidential ah 6 sano waqti ka badanna waxaan ku soo jirnay nidaam baarlamaani ah nidaamka baarlamaaniga ee aan ku soo soconay intaas waa hanaanka isku kaynahayay ilaa hadda qaranka aan burburkiisuna waxuu bilowday maalintii sharciga la laalay hanaankaas la laalay ayuu bilowday hadda baarlamaankan iyo kuwa ka horreeyey weli awood uma helin inay waajibaadkooda si furan oo xor ah u gutaan mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka waxaana la rabaa inuu ku dhammaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin xukuumad ansixinaynin sharciyo sameeya bas nidaamka presidentialka waxa uu baahan yahay tala intaan ka ballaaran haddii la bedelayo hanaanka dowladnimo waxay u baahan tahay wadaadal intaan ka dheer inaan galno waxay u baahan tahay
in golo loo fariisto arintan hadda socota waxaan hubaa inaan wada fahamsannahay inaysan ahayn arrin caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa midnimo ummadeed waxay ka shaqaynaysaa dara khaasa dastuurkan waxa keena inuu soco waayo waxaa ugu weyn madax ka dhex raadinaysa dana khaasa mihaalan idin siina dastuurkan waa ogtihiin xilligii adiga aa madaxweyne ahaay dowladku meel gaara madax waxaa waa laga soo shaqeeyey hal koomo ma codsanan lagu daro keliya waxaan ka shaqaynaynay hay-adaha loo xil saara inay dhammaystiraan dastuurka ciddii qaylo qabta inaan la fadhiisano meeshaana lagu soo gaaray maanta waan ognahay biakmalihi inuu ka imaanayo hay-ado kale oy ahaadaan baarlamaanku inuu koontaroolo maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno soddonkii sanoo lasoo dhaafa lama soo marin waxaanad ognahay soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladda ay ku meelgaarkaa soo martay lama haweysan deegaan soomaalida in la qaato waay maanta loo haweystay ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oy ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer lasoo dhisaayo maanta xaaladooda meesha ay marayso ma la socotiin xaaladda cadowga meesha ay marayso ma la socotiin sanadkan gudaheeda in atmos ay ku baxayso waxaa maanta isku hayna meeshaa ani waxaan aaminsanahay macno ma samaynaya wey waxaan macnaha samaynaya waxa waaye inaan abaarno taargetka madaxweyne adigoo mahadsan aan aad kuu sharfayno ajanta inaad ku soo noqotid waa mahadsanta gudoomiye mudane aliya ma mooyin haddaan caqligeenna furi weyno oon abaari weyno waxaa nagala filaya maanta maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha soddona la siiyo iyo lama siinayo ween ani waxay ila tahay aan u soo jeesano waxyaabaha muhiimka ah oo horitabinta ula qarankan kow labo saddexaa dhihi karaa number one amniyaa noo ah ama number one waxaa noo ah dalka la kala qaadanayo inaan ka howlgalno aada waxaa u dhaliilaa habka amnigu u socdo aada waxaan u dhaliinaa habka midnimada qaranka loo ilaalinayo ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno dastuurku ansixi karno dowlad ku dhisi karno qodobkayga aan laabanaa in laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah oo loo guuro nidaam presidentiala waa ognahay isqaqabsiga jira ama imaa kara waana soo mariyey laakiin xalku keliyaba wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne ee madaxweyne ku-xigeen option kale ma jira miya option kale jiraan optionka jira waxa waaye ra-iisul wasaaraha madaxweyne waa soo magacaabo hadday wada shaqey waayan hafasax waa option wuxuuna xaqiijinayaa dan weyn oo ah labada hay-adood madaxtooyada iyo maxaan ku yahaa golaha wasiirada inaysan mataqaanaa isisaarayn.